magaalada garbaciise sida laga warqabo muddo laga joogo 2 toddobaad ayaa waxa ay tahay magaalo afka iyo meel kastaba ka xiran waxaana u bannaan cirka oo keliya magaalada garbaciise oo ku taalla galbeedka gobolka city ayaa waxa ay ahayd magaaladii hadda ku hor loogu jecel yahay oo dhinaca ganacsiga iyo kala iibsiga xoolaha iyo maad aragtaanay ganacsiga kalaba ay ahayd meesha loo soo doonto isla markaasina bulsho aada u tiro badan ku noolaayeen si nabadgelyaana ay u noolaayeen haddase maxay ku sugan tahay magaalada garbaciise muddo laga joogo 2 toddobaad ama 15 beri ayaa hadda ciidamada odacaligu iyo jabhadoogu isbahaysanaya ay magaaladaasi ku hayaan gadoon oo ay ka fadhiisteen xitaa halkii deegaanka looga galayay kuwaasi oo shacabka ku dhibaataynaya aagga garbaciise waxaa khadka si toosa ugu jira gudoomiyaha magaaladaasi garbaciise mudane xasan oo nooga warbixinaya bal xaaladii u dambeysay ee magaalada garbaciise ay maanta ku sugan tahay bal nooga warbixi garbaciise xaaladeedu xaaladeen ku jirna xaalad xun weeyaan meel kale oo noo bannaan wax la cunayo oo noo soo galaya ma jiro hasaas xabad baa na haysata hameene dhaar qofkii laag aqalada u cudisay saa u baxo xabad sanaafar baa lala dhacayay dabajeex iyo dhiisike yaa lala dhacaya hadda aqalka gabadhiisa aad u baxdid dhisiika ku haysto sanaafar baa lagula dhacayaa aqalada wax dhaafaya ma jiro dhufees inta magaaladan ku jirno dad halka aqalada dabadoodan dhufees ku wala jirna wax baxaya ma jiro neef xoolaha xoolihiiba gaajaleysa baaginka oon baxayno meel loo soofiyo lalaayahay oo xabaalihii dhexdiisa magaalada qaladii dhexdooda cunaya ruugaya karaabada bes ariga sofiy wax meel loo baxayo waa xayiraad waa jeel waxa ku dhex jirna cirka waxaan hayno noo bannaan ma jirto wax gurmadana ma hayno weli oo noo yimid ama wada noo furay meel noo furtay dowladda ha noqoto wax kale ciidamada amniga ee federaalka iyo militariga iyaba umadda badbaadinayaba badbaadadoodale iminka weli oo nagu dhex jiro bal ilaa muddo intee leeg bal hadda gadoonsantihiin ilaa iyo 2 toddobaad ilaa 15 noqonayso xaaladda nololeed ee magaalada garbaciise bal looga warbixi wax nolola oo la cunay dadkii waxay cunaan bay laayihiin wax la cunayo oo raashina ma jiro wax kale u garga arigii dadkii xoolo dhaqatada iyo kala iibsanaya ku noolaayeen bay halka xooluhu ka soo galayna waa halka ciidamada liyuhaylka cafarta iyo jaraadii gugumada iyo maleeshyadoodii iyo madaxdoodii oo dhan gobolka ku-xigoonkii madaxweyne ku-xigoonkiibaa diidan dhufeeska yimiday ee dariiqa afcase deegaanka soomaalida u kacay dariiqa u baxayo iyuu fadhiyay toddobaadkan madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka cafarta iyo guddoomihii gobolka iyo ku-xigeenkiisii ay fadhiyaan dhufeeska ku jiran iyagoo ciidamadoodii wato dhammaan jabaad iyo ciidanba waxba ka maqnayn marka meel xoolo dhaqatadii naga soo galay ma jirto dadkii aadhigaa iyo kala iibsigaabay ku noolaayeen ma jirto dadki way kala aamusay waxa la cuno ma jirto ma canuun ina ka dilaacdo dadkan kaa jalayso yaa lagu dhow yahay beri saan dabadaysaa siyaasa meesha iyaad baa ku diraysaa waxaan baa ku dirayaa ummadda soomaaliyeed meel kastay joogta dhammaan dad soomaaliyeed waxaa sidaa loo galaya ee loo hasuuqayo weliba inana hasuuqoon ina gubo ay diyaar u tahay cafarta deegaanka cafarta usoo xamaan qaadatay ina guban ay diyaar yihiin ay leeyihiin ka baxaan ha barakacad ama ha baxaan ama waan hasuuqayna waan gubaynaa fariin noogu soo dhiibaan ciidamada waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed dadkiinii soomaaliyeed baa la hasuuqayaa waa sidaa loo galayaa walaalayaal dadkiina haddaan gurmad baa nagu rabnaa noosoo gurbatay gaar ahaan deegaanka soomaalida dowladda deegaanka soomaalida walaal deegaan sidiina waxaasaa noo galayo madaxdeedii madaxweyne mustafa oo u horeeyo waxaan leenahay madaxweyne waan ku jecelahay madaxweyne madaxweynahayga baa tahay inaad noo gurmadana badbaadisid ummaddaada iyo dhulkaaga badbaadisid baan jecelahay madaxweyne madaxweyne mustafow adiga waan raali ka hadlay ku aaminsanayna badbaadi ummaddaada iyo dhulkaaga badbaadi hasuuq inuu dhacaa lagu dhow yahay ay hasuuqaan maantida dumarka iyo ubadka la hasuuqo oo la gowraco ayaan ku dhownahay madaxweynaan leenahay aad baad u maadsan tahay mudane xasan oo ah gudoomiyaha haatan magaalada garbaciisena ku sugnaa waxa uu nooga warbixiyey in magaaladii hadda cunno yari iyo sidoo kale ay ku jiraan macaluul adag oo xoolihii iyo dadkii iyo dunyadiiba ay gaajo u dhimanayaan taasina ay sabab u tahay iyadoo dhinac kastaba ciidamadii odacaliga iyo ciidamadii kale ee gugumo iyo liyuhaylkii canfartu ay ka joogaan waxayna shacabkan baaq u dirayaan dhammaan cid kasta oo soomaaliya ama ha noqoto deegaanka soomaalida gobolka city waxay baaq u dirayaan in dadkaasi loo gurmado oo laga badbaadiyo hasuuqa la rabo in lagula kaco iyadoo dhuunigii laga godoomiya haddana waxa ay laysku baahaysanayaa sidii shacabkaasi loo barakicin lahaa
mudane gudoomiye oo khadka igu warramayna aad baan kaaga maad celinayaa waxaa filayaa in forbixintaadan ay gaari doonto cid kasto oo rajaynayno inay ka soo jawaabto aad baad u mahadsantahay gudoomiye mahadsantahay wa alaykum salaam wa barakaatuh